waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne iyo goobihii ay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka uu hoggaamiyo General Abukar Haaji Warse Maxuud kadib dagaal saacado badan qaatay oo xalay ilaa iyo gelinkii hore ee saakay ka dhacay magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saqdii dhexe ee xalay ay gudaha u galeen magaaladaas maleeshiyadan oo bilooyinkii la soo dhaafay fariisimo ku lahaa deegaanka Ceelgaal oo dhaca duleedka magaalada. Intaas kadib isku dhac xoogan ayaa ka qarxay xaafadaha Nuur Xawaad iyo Dhagax Jabis, waxaana markii dambe uu ku fiday qaybo kale oo ka mid ah magaalada. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Saddex qof oo ka mid ah shantii qof ee dagaalkaasi ku dhaawacmay ayaa ahaa dad shacab ah oo la sheegay in guryahooda ay ku tagtay rasaas sabab ah. Sidoo kale labada qof ee dagaalkaasi ku geeriyooday iyo laba kale oo dhaawac ah ayaa iyaguna la sheegay inay ka mid ahaayeen kooxdii magaalada weeraray, kuwaas oo uu hoggaamiyo General Xuud. Maleeshiyadii weerartay magaalada ayaa markii dambe dib isaga baxay, ciidamada dowladda ayaana la wareegay goobihii lagu dagaalamay, waxaana haatan degan xaafadihii Saake uu dagaalka ka dhacay, kuwaas oo iminka lagu arkayo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne ka socda shir ay leeyihiin golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle, kaas oo uu guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Shirkan ayaa looga hadlayaa amniga doorashooyinka baarlamaanka ee ka dhacaya deegaanada maamulkaas, xaaladda gobolka Hiiraan iyo arrimo kale. Waa markii ugu horreysay ee shirka golaha wasiirada cusub lagu qabto magaalada Beledweyne tan iyo markii bishii Noofeembar xilka Hirshabeelle uu la wareegay maamulka uu hoggaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Beledweyne waxaa dhowr mar ka dhacay isku dhacyo u dhexeeyay ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad diidan in maamulkaasi uu ka shaqeeyo magaaladaas, waxaana sidoo kale magaaladaasi ay maalmo kala duwan ay martigelisay bannaanbaxyo ay dhigayeen dad shacab ah, kuwaas oo iyaguna ka hor yimid doorashadii dabyaaqadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Jowhar. Dad badani ayaa qaba in dagaalkii Saake ka dhacay Beledweyne caqabad hor leh ay ku noqon karto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo la sheegay in maalmihii dambe uu qorsheynayay inuu tago magaalada Beledweyne isagoo arrintaasi kala kaashanaya dowladda federaalka oo iyadu ku dhiido doonaysa in xiisadan la soo gabagabeeyo ka hor doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne.